xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay aqalkooda ayaa waxa ay kaga hadleen dood adagna ay ka yeesheen xeer ay soo gudbiyeen wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda soomaaliya. Kala fadhiga labaad kulankiisa 22-aad ayaa waxaa soo xaadirtay 169 xildhibaan, waxaana shir guddoominayay cabdiweli sheekh ibraahim muude oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. wasiirka qorsheynta ee dowladda soomaaliya jamaal xasan ayaa ugu horeyn baarlamaanka ka hor akhriyey sharcigan tirakoobka qaranka iyo waxyaabaha quseeyo si loo xoojiyo suxuulka iyo tayada istaasiskada ee dowladda federaalka iyo dowladda wadayaalka. Faa'iidada uga yahay shaciirka istaatistikada faa'iidada leeyahay waxa weeye qaranku yeesho hal meela loo kalsoon yahay, laguna ururiyo laguna falanqeeyo xogta dalka, mana jiraysa hay-ad kale soo saari karta xogta rasmiga ee qaranka. Sharcigan waxaa kaloo fududeynayaa suxuulka xafiisyada istaatistikada heer federaal iyo mid dowlad goboleed. Awoodaha iyo shaqooyinka xafiiska istaatistikada waxaa ka mid ah inay ogolaansho siiso hay-adaha, jaamacadaha iyo institutions kale ama hay-adaha dowladda kale raba inay uriyaan xogo cilmibaaris ku saabsan iyo xogo kale doonayaan inay ka uriyaan waddanka markay timaado arrimaha dhaqaalaha, sahanka iyo waxyaala kale fara badan. Awoodaha kale waxaa ka mid ah ciqaabada ama ganaaxidda ciddii ururisa ama faafisa xog aysan ogolaanshaheeda ka helin xafiiska istaatistikada qaranka. Hay-adda istaatistikada waxaa looga jeedaa hay-ad dowladda federaalka ama dowlad goboleeda. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo su-aalo ka weydiiyey wasiirka. Markaad akhriyey oo ay ku qoran tahay mise sharciyeed, uma hadlayo sidii hindise sharciyeed, uma hadlayo wax loo qaban kara ayaa kooban. Marka waxaa saaal wasiir tilkoobka aad samaynaysaan sidee u gelaysaan, sidee loo gelay anigu waxaan ogahay biryihii dambe ayaa isla xisaabtan waxaa lagu waday wasaaradaha dalka ka jira. Xildhibaanadana waxa ay joogto ka dhigeen kulamadooda. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.